xogayaha guud ee jabhada wadariga xoreynta ogaadeen iyo halgamay cabdiraxmaan sheekh mahdi maadi ayaa maanta xafiiskiisa magaalada jigjiga ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda kanada u fadhiya waddanka etoobiya. Kulanka oo ahaa mid muhiima waxaa xogayaha ku wehelinaya la taliyaha guddoomiyaha jawxo jenaraal cabdulaahi mukhtaar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jimhada jawxo, halka dhanka safaaradda kanadana ay ka socdeen safiirka, madaxa siyaasadda, madaxa horumarinta deegaanka iyo beeraha. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiima, waxaana ka mid ahaa xaaladda guud ee deegaanka sida nabadgelyada, horumarka, arrimaha siyaasadda, deeqaha caalamiga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee waddanka. Waxayna sidoo kale ka wada hadleen sidii dowladda Kanada ay door muhiima uga qaadan lahayd horumarinta bulshada Soomaaliyeed oo ah mid dhan walba ka dibdhacsan. Dhinaca kalena waxaa maanta oo jimco ah tuulada Wacde ee degmada Dara Toole ee gobolka Doollo socdaal ku tegay wafdi ballaaran oo ka tirsan jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo jawxo, wafdigan oo isugu jiray xubno ka tirsan golaha dhexe ee jawxo iyo mas-uuliyiinta xafiiska jabhada ee gobolka Doollo oo horkacayay halgamay cabdulaahi maxamed aadan cabdulaahi xubin. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey tuulada Wacde ee gobolka Doollo. Madaxda jabhada ayaa soo dhoweyn iyo qaabilaad ballaaran kadib waxay kulamo la qaateen waxgaradka tuulada iyagoo isla qaadaa dhigay qodobo dhowra oo muhiima, kuwaasi oo dadka iyo dalka badani ugu jirto. Wafdiga jawxo ee gobolka Doollo oo indhowaalaba ku jira socdaal ay dadka ku midaynayaan ayaa dib ugu soo laabtay degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Halka aad daawadayaal nagala socotaan warbaahinta caweyska bulshada, fadlan subscribe si channelkeena si aad ula socoto warbixinada iyo muuqaalada aan soo bandhignay. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay kala saxiixdeen heshiisyo laba dhinaca xeerilaaliyaha guud ee waddanka Itoobiya iyo dhiggiisa Kenya ayaa heshiis laba waddan ay wada galeen qalinka ku wada duugay. Heshiiskan ayaa ah mid iskaashi oo ku saabsan wadar ula dagaalanka iyo isweydaarsiga dembiyada ka dhaca xuduudaha.